habeen wanaagsan daawadaya halkani waa raadiyaha telefishinka city aniguna xanaaya cabdicasiis cabdiraxmaan xasan haykal qodobada aad ku maqal doontaan warka habeenimo waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya oo sheegtay in warbaahintan qaranka loo bedelayo warbaahin bulsho ururada saxafiyiinta soomaaliyeed oo ka digtay tacdiida ka dhanka ahuriyaasha guddiga doorashada hirishabeelle oo soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada maamulka madaxweynaha jubbaland oo furay kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka maamulkaasi jubbaland dowladda soomaaliya iyo talyaaniga oo heshiis kala saxiixday iyo weliba maamulka gobolka banaadir oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmooyinka qaar ee gobolka intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu kadoo koroon haati asigii oo fidsan sida aad hordhac warka aad ku maqasheen dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in warbaahinta qaranka loo bedelayo warbaahin bulsho sihayaha wasiirka warbaahinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in warbaahinta qaranka ay u guurayso warbaahin u shaqaysa bulshada sida uu sheegay wasiir maareeye waxa uu sheegay inay warbaahinta dadweyne marka laga hadlayo ay leedahay shuruucyo kala duwan loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii talo loo ahaanshaha bulshada iyo hay-adaha kala duwan ee dalka sida la og yahay markii warbaahin dadweyne la dhahayo nidaam bay leedahay waxaa talo kule maamulkeeda hay-adaha dalka ay ka mid yihiin qaybaha bulshada iyo waxa loo yaqaano lobbying group-ka bulshooyinku leeyihiin ama qaybaha kala duwan ee bulshada interest groups-ka waardiyeeya danaha kala duwan ee bulshada ayaa awood ku leh oo ay ka mid yihiin sida hadda aynoola fadhido walaashay batuulo ururka haweenka soomaaliyeed ururka dhallinyarada soomaaliyeed ururka aqoon-yahaniinta soomaaliyeed ururka lawyeriska soomaaliyeed xisbiyada ururada warbaahinta waxaasoo dhan waxay ku yeelan karaan taladii wanaagsan wax kasta oo si sharciya dalkan uga dhisan hay-ad kasta oo si sharciya sharciga waafaqsan dalkan uga dhisan waxay ku leedahay toosin iyo talo iyo inay fariinteeda ay qayb bulshada ka mida ugu adeegayso ay gudbin karto oo warbaahinta dowladda marsiin karto ayay warbaahinta dowladdu leedahay markaanu ku qornay daahfurka broseska marka waxay u baahan tahay structurekeedii in la sameeyo waxay yeelan kartaa board bay yeelan kartaa qaybaha bulshada ee aan sheegay oo talabixinteeda iyo maamulkeeda iyo barnaamijyadeeda iyo sida ay u noqonayso warbaahin u adeegta si siman dadka soomaaliyeed waxa ugu fiican ee danahooda ee midnimadooda ee wadajirkooda ee wadaniyadooda ahina ka baxaan dad baa tala ku yeelan doona maanta ma leh laakiin waxaanu furnay waa dahfurnay ururada saxafiyiinta soomaaliyeed ayaa ka digtay tacdiida ka dhanka wariyaasha sida warbixinta aynagu sii dheereenay wariyeena guud ururada saxafiyiinta s g s iyo soma ayaa ka digay tacdiyada ka dhanka ah wariyayaasha soomaaliyeed ee ka howlgala gobollada dalka iyo gudaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho ururada ayaa shaaciyey in wariyayaal dhibaatooyin kala duwan loogu geystay gudaha muqdisho iyo magaalada baydhabo oo ka tirsan koonfur galbeed waxaana dhanka kale ay soo dhoweeyeen qoraal ay sheegeen inay madaxweyne farmaajo u gudbiyeen saddex hay-adood ee ka howlgala gudaha dalka islamarkaana u dooda xuquuqda aadanaha iyaga oo intaasi sii raaciyey in wariyayaasha amnigooda looga baahan yahay dowladda in ay sugto xilliyada lagu guda jiro doorashooyinka iyo goobaha ay ka howlgalayaan inaan marka ugu horeyso cambaarayno si kulul tacdiidii u dambeeyey ka dhacay gudaha dalka ee loo geystay wariyaal soomaaliyeed oo kala duwan waxaa ugu horreysa magaalada baydhabo oo jimcihii si sharci daraa loogu xiray cameraman ka tirsan telefishinka 5 tv oo la yihahda yuusuf maxamed aadan isagoo mudaaharaad magaalada ka dhacaya dubai ayaa la xiray si sharci daraa laba maalmood ayuuna ku jiray saldhigga booliiska baydhabo waana la sii daayey wax maxkamadna lama geynin maalintii shalay magaalada muqdisho agagaarka tarabuunka oo degmada hodan ka tirsan waxaa lagu weeraray laba wariye oo ka tirsan raadiyaha madaxa bannaan ee radio kulmiya k n n labadaas wariye farxaan maxamed xuseen iyo mawliid xaaji cabdikhayre waxaa lagu xiray saldhigga booliiska hodan askari booliiska ka tirsan ayaa qori furan ku taagay iyagoo shaqadooda ku jira naftooda halis geliyey
تاسو أهيد سرع الدرو كبحسن دستور كدلك إيو قوانين تكالي عالمي قاه نسيب درو لبدا سي ورية قفكي نباتد أوقيستي إلا حد لما قوانين إنكستو لسيدة ورياشة وحرقو سرع الدرو وها حدنا لسيدة وحلقو سيدة إيدو محكمة آن لقينين وحا أرنتا سيدير أو عربنا إنان سودو وينو qoraalkii wada jirka aha ee shalay oo 5 bisha October ahayd ay soo saareen saddex ayadood oo waaweyn oo adduunyada sumcad iyo qadarin ku leh dhinaca xuquuqda aadanaha iyo xurriyadda hadalka oo kala hay'adda xuquuqda aadanaha Amnesty International hay'adda kala xuquuqda aadanaha ee liiraha Human Rights Watch iyo hay'adda u dooda ee difaaca suxufiyinta ee liiraha CBJ saddexda hay'adood qoraal dheer ayay soo saareen madaxweynaha ayayna u direen qoraalkaasi oo nasoo gaaray nuqul kamid oo halkan aan ku haayo ka kooban saddex bog si toos ayay shalay u gaartay xafiiska madaxweynaha waxayna soo jeedinaysaa qoraalkaani saddex lix qodob oo waaweyn oo muhiim qodobadaas waxaan rabnaa inaan xoojino oo aan adkeyno isla markaana taageerno dawladdana ugu baaqno inay haysato fursad fiican ay wax ku toosin karto oo wax ku sixi karto sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa qodobada ay ka midka yihiin inta doorashadii la gaarin ka hor dawladda federaalk oo kaashanaysa saaxiibadeeda beesha caalamka in ay amniga suxufiyiinta wax ka qabtaan oo ay ku dadaalaan sidii badbaado loo siin lahaa wariyayaasha Soomaaliyeed oo halis weyn maanta ku jira sidaan aaminsanahay in wax laga qabto xogta helisteeda oo wariyayaashu ay dhibaato ku qabaan xogtaasoo ay ku jirto xogta doorashada musharaxiinta xisbiyada iyo sidoo kale dhammaan kuraasta loo tartamayo ee hadday tahay baarlamaanka aqalkiisa hoose aqalkiisa sare iyo kuraasada kale ee loo tartamo oo ku jiro kan madaxweynaha in saxaafaddu ay ka soo warrami karaan si juujub la'aan ah si cabsi la'aan ah oo ay ku jirto saxaafaddu inay baari karaan wararka la xiriira amniga doorashada iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan musuqmaasuqa marka waxaan codsanaynaa sida hay'aduhu ay u codsadeen baan u codsanaynaa in warbaahinta loo madax banneeyo helitaanka xogta waa dastuuri dastuurka kumeelgaarka ay ku qoran tahay in loo madax banneeyo oo sida ay tahay shaqadooda ay u gutaan gaar ahaan xilliga doorashooyinka maadaama xilli doorashooyin la qabanayo waddanka la joogo waa in saxaafadda loo madax banneeyo si xor inay u soo tabiso oo dowladda iyo kooxaha kaloo mucaaradkaaba oo tartanka kula jira inay si saxa wax jiray isu tabisaan aan codsanaynaa haddii aan warbaahinta Soomaaliyeed nahay saddex sano barkii lasoo dhaafana sidaas aan u codsanaynay waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo warqadan ay soo saareen saddexda hay-adooda waaweyn ee adduunka ilaaha weyn ugu weyn oo ah xuquuqul insaanka iyo xorriyadda saxaafadda kuwa u dooda Human Rights Watch iyo CBJ iyo Amnesty International waa saddex hay-adooda waaweyn oo xuquuqda dadka iyo xurriyadda hadalka aad ugu dooda marka waxaan soo dhaweynaynaa hadalka ay soo jeediyay madaxweynaha u direen oo ah xeerka saxaafadda caqabadihii ka jiray iyo wixii aan ka sheegaynay oo inuusan ahayn xeer waddanka la jaan qaadaya xilligan inuusan ahayn aan sheegnay inay yiraahdaan sidaasoo kale nagu raaceen waan soo dhaweynaynaa sidoo kale hadalkii madaxweynaha miidiyaha ama saxaafadda gafka ku ahay oo aan sheegnay inuu madaxweynuhu ka cudur daarto amarna uu bixiyay in saxaafadda shaqadeeda loo madax banneeyo inay sidii oo kale ayagana u soo jeediyaan in madaxweynuhu hadalkaas uusan ku habooneyn haddana laga rabo inuu si toos ah ugu cudur daarto waa soo dhaweynaynaa cumar guux raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho guddiga doorashada heer shabeelle ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada maamulkaasi sida warbixinta ay ugu sii dheereenay wariyeena maxamuud daacad guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada maamulkaasi guddiga ayaa jadwalka waxa ay ku sheegeen xilliga la xareynayo odayaasha xilliga doorashada xildhibaanada iyo doorashada gudoonka afeenka guddiga soo xulista baarlamaanka labada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyay jadwalka ay soo saareen inta jadwalka shaqo ee guddiga maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6 bisha 10aad 2020 guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle isagoo gudanaya mas'uuliyadda culus ee loo igmaday isla markaana garwaaqsan baahida loo qabo in la dardargeliyo hanaanka dhismaha iyo soo xulista baarlamaanka wuxuu soo saaray jadwalka guud ee geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle jadwalka shaqo ee guddiga kow soo dhaweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka taasoo loo asteeyay
sideeda ilaa iyo 15ka Oktoobar 2020. Labo. Dhamaystirka in howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaar garowga doorashada Hirshabeelle waxaa loo asteeyay 16ka ilaa 20ka Oktoobar 2020. Saddex. Diyaarinta hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyay 21 ilaa 25 Oktoobar 2020. Afar. Xalinta khilaafaadka la xiriira liiska xildhibaanada waxaa loo asteeyay 26 ilaa 28 Oktoobar 2020. Shan. Xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyay 17 Oktoobar 2020. Lix. Kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyay 1 Novembar 2020. Toddoba. Doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo asteeyay 5 Novembar ilaa iyo 10 Novembar 2020. Dhammaan wuxuu guddiga mahad u celinayaa saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo bulshada deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala howsha guddiga loo igmaday in ay u dhacdo sida noo jadwalaysan. Maxamuud Daacad, raadiyaha telefishinka City, Muqdisho. Mahadsani Daacad. Dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa heshiis kala saxiixday sida warbixinta ay nagu sii dheereenay wariyeena Cabdimaajid Cabdiraxmaan. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir oo baahi weyn u qabay qaybaha umusha iyo daryeelka ilmaha dhasha ayaa maanta waxaa lagu kordhiyay qaybahaasi iyagoona mashruucani ay qayb ka qaadanayso dowladda Talyaaniga. Si hayaha wasiirada dekedda iyo caafimaadka Fawziya Abikar Nuur iyo Maryan Aways ayaa si wada jir ah u sheegay in tallaabadani ay tahay mid wanaagsan. Dowladdii ugu horreysay oo isbitaal Banaadir tiraaha hooyo iyo dhallaan ku dayacan meeshan oo maalgelisa waxay ahayd dowladda Talyaaniga. Sharaf weyn inay noo tahay. Waa marag madoonto sababtoo ah waa u jeednaa isbitaalka wixii iska bedelay halkaas sano dadaalkii la wada sameeyay oo dadaal weyn ahaa iyo meeshan u soconno. Cid allaale ciddii maalin nagu kaalmaysay siduu u sheegay Dr. Weheliye iyo guud ahaan aan wada qabno, waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeeya, Soomaalida ka shaqeysa. Waxaan abuurnay siduu sheegay agaasimaha guddi ka shaqeyn doona in dhaqaale loo raadiyo, fundraising loo sameeyo isbitaalka Banaadir. Waxay runtii ay muujinaysaa xiriirkeeni saaxiibtinimo ee dalka Talyaaniga oo runtii waxa ugu muhiimsanaa bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay oo ah dhinaca caafimaadka iyo daryeelka hooyada. Isbitaal Banaadir magaceeda kaamil ma noqon lahayn haddii maanta farxaddan aanan la qaybsanayn. Karaamada ay leedahay hooyo umuleysa iyo ilmaheeda in ay helaan meel ay ku umulaan, ay ku asturnaadaan ama lagu daryeeli karo. Intaasi kadib, wasiirada caafimaadka heshiiska dhanka dayactirka isbitaalka waaweyn la saxiixatay dowladda Talyaaniga. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, TV-ga iyo raadiyaha City, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madow ayaa furay kala fariga saddexaad ee baarlamaanka maamulkaasi, sida warbixinta ay nagu sii dheereenay oo wariyeena mar kale Cumar Guux. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad goboleedkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa ugu horreyn uga mahadceliyey dhammaan xildhibaanada iyo madaxweynaha ka soo qaybgalka kalfadhiga saddexaad. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee aan casuumnay, waxaan u malaynayaa gabdhaha oo lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ah waxaa lagu soo celceliyaa qoondada gabdhaha. Marka maadaama ay gabdho badan halkan ka soo jeedaan, waxaan u malaynayaa inay ku qanacsan yihiin qoondada ay ka heleen Jubbaland. Diyaar baa waxaan u nahay oo aad noo doorateen masaalixdiinna inaan ka turjumno
أو على لو عن مصالح هو أرجنا أو مدة دولة دولة تجيب لنا أو بارني إن عن سمينا أو عن دولة يربع يدبينها مصالح إذا ذاكش قين وأنت نو دورتين أحمد محمد إسلام أحمد مذوبة مدعينها دولة دولة تجيب لنا أيها كهل الله يدبتو ينكي كله دبنا إدلك يارمك على ودورا وحن ما تكلم بيننا فلتارك كالفرد يسد هذا البرلمان كلامات جبلان وكانت أخبرنا ويا البرلمان كي لواد جبلان وحفره من عيثاي كالفرد يسي سدحا مركي نصوح الله يهلا ما تغلق كالفرد يغرين يجل ما تغلق يا كالفرد سدحا البرلمان كله شبابكو رئيسك أبو بلان ما تدري أنا الصومالي ماشى أيقاه يا رجوعك وحنوك إنسا استراتيجية دين كريولية جغرافية مجتمع تساو حكين إنسا إلى كياتو إن الشباب كديسس كوروس كبتان دين وحنا نقول أنك تعمل هذا الصومالي بدل كبد الجان مرتو وحركة الإسوية مادين صوت عيدها جغرافي كان وعندهم لوشة أفيعة لوشة أفيعة كل حنا لوشة أفيشة إنت أفيعة صدها صابون ويصابون لوشة أفيعة تايا بعد كي يبيه قف إنتي وكير يدور كتيكا صوت قفك كبت كام يدور كتيرا يسبابا عاونا يتيرا نرشيس وحتى الإنسان وحنا نروي بعض صديارنا إن الشباب كعرين دجاجنا ورسالة عن سوق كتير عمر جوح راضية يا تلفزيون كستي مقدشو وحنا ثلاثة وقارنا قيميس وجودا بيا وركها بين مرة راضية هي تلفزيون ستي ما ملك الجوك بنادر أيا كل اللقاتي أو ياش نقل كدقبوي قارئ جوالك gudoomiyaha ku xiyeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Umar Cali Abdi ayaa kulan oo ku saabsanaa sidii wax lagu qaban lahaa shilalka ka dhaca labada degmo ee Boondheere iyo Warta Nabada ayaa waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka labada degmo marka uu soo dhamaado kadib waxa ka warbixiyay Umar Cali Abdi gudoomiyaha ku xiyeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir waxaan halkan isugu yeernay labada degmo oo ah degmada Boondheere iyo degmada Wardigley anagoo ka jawaabeynay cabashadooda ah in laamiga loo dhisay oo ah laamiga dhismihiisa inuu ku yahay dhibaato kale oo ah maxay ahayd in baawurta si xooli ah u maraan ee ilmaha waxyeeleeyaan xoolaha waxyeeleeyaan waxyaabaha ay naga codsadeen waxa ka mid ah inaan u yeelno askari jiifo askari jiifaha si uu u kala badbaadiyo dadka deegaanka iyo maxay ahayd baabuurta marka meeshaas waxay ahayd meel boola ah meel oo dhibaato far badan ka jirtay ahayd ugu dambeyn Ilaahay wuxuu noo suurageliyay inaan xalino marka halkii iyo quruxda laamigana hadda waxay keentay in dhibaato kale iyo si xooli ah baabuurta ay u maraan insha Allah marka waxaan xog saareynaa in cabashadooda aan ka jawaabno waxyaabaha aan kula dardaarannana waxaa ka mid ahaa in bilicda laamiga la soo celiyo in la iska dhaafo carrada laamiga lagu shubay dhagxaanta la soo dhigay sidoo kale lugaha baabuurta meesha la soo dhigay in laga qaado askari jiifo qurxoon oo ilaa 5 xabo ama 4 xabo oo kale ah in maaragtay la dhigo si loo helo bilicna loo helo loona helo kala badbaadin dadka iyo baabuurta intaasna waa isla afgaranay qof kasta oo degan degmada Boondheere iyo degmada Wardigleyne waxaan faraa ama aan ka codsanaa in bilicda laamiga ay qodeeda ka ilaaliso meel kasta oo jidka saaran General Daud waxaa ku yaala guri ama waxaa ku yaala goob ganacsi qof kasta oo meeshaas degan waxaan leeyahay goobtaada ganacsigana qurxso gurigaadana qurxso sida gurigaaga iyo goobtaada ganacsiga u qurxi lahaydna u ilaali laamiga sababtoo ah laamiga waa hortaada qof kasta oo hortiisa qurxisana macnaheedu waxa dhalay degmada iyo deegaanka iyo gobolkaba intaba inay wada qurxoonaadaan bilicna ay yeelato marka waxaan kula dardaarmi lahaa qof kasta inuu ka adkaado hortiisa
إن شاء الله قف كان هرتي سكاد كان أنا جرب سيدانه أنا كان كلا شقي دانه صابته آه إن بابليك سيرفيس كان قبلنا وحيابه أن أجوجنه عبد العزيز هيكل راديها التلفزيون كستي ما قال هذا مقدشو هل كاس أيام كسو أخبرنا وركها من مر راديها التلفزيون كستي وحين لسه عسيني أنا وعبد العزيز هيكل وحدنا ككاميرا دقة قوينة سحب كي محمود داعر أنت وركي سكيسة كل مدونه ثلاث أيام على الله.